labiskiisa eega ma garan sahay qabiilkaas isaaq oo garxaj isku ma yaqaanaan labiska uu labis xun yahay ninka ha ku mashquulin labiskiisii midhaha heesta eeg midhaha heesta uu sameeyey sii shargaray barnaamijka wada shargaray dhammaantiis gaadhsiiya waan ka hadlaya qodobadan baan ka hadlayaa nin baa rag badan ku mashquulayaan caawo dhan labiskiisa eeg siduu yahay eeg bal dadkan maxaa labiskiisa ninka ka galay waa gardarro waxaasoo kale waa gardarro nin layf ku jira ama nin heesaya ayaa waxa caawo dhan laleeyahay waa reer miyi labiskiisa eega reer baa saasa annagii baaba qabiildan qof baa qabiil loo soo qaadanaya ka horan waa qalad waxaasoo kale sii shargaray waa qalad soomaalidu nimanka ragga anigu dumarka waaban gartay nimanka ragga ragga ku mashquulaya maxay labiskiisa eeg labiska ma yaqaano labiska ha la baro maxaa labiskiisa kaa galay ninkan cabdi cajuun maxaa labiskiisa kaa galay adigu meedu labistay adigu meedu labistay ma habriirtaabuu qabaa mise habriirtaad salaanti bunku qabaa miya horta idinku maxaa tihin dadkiina soomaaliyeed dadkiina soomaaliyeed maxaa tihin shaargaray barnaamijka sii gudbiya sharta n barnaamijka wax badan baan ka hadlaya caawa arrimo badan baan ka hadlaya ninkaasay ku mashquuleen dharkiisa noloshiisa ma waxaad aragtay qofsaa loo daba dhigtay dharkiisa eega labis ma baranayo waxa weeye iidiibuu saas kusoo heesay wuxuu kusoo heesay waqtigaasuu kusoo heesay saas anigu dadkamaan la yaabana wallahi bilahi talaa cawaantaa ee xanuunsanaya way xanuunsanayaan dadkani aad bay u xanuunsanayaan sawado dhawaada dhammaantiinba muuqaalkana iga sii shargareya shargareya oo sii gudbiya tiimkayga tiimta birta tiim birta culus wax badan baan caawa ka hadlayaa sii gudbiya oo shargareya asxaabta kale la wadaaga waxa weeye wax badan baan caawa ka hadlayaa hadee la dhahdo waxa weeye ninka cajuun la dhahdo ayaan rabaa inaan yaro dul istaago qodobo badanoo kalena dee kolley barnaamijku quban uu noqon doona yacnii maaha hal mawduuc qura kama hadli doono laakiin qodobkaasaan soo horreysiinayaa maadaama uu xasaasi yahayba maadaama uu xasaasi uu yahay qodobkaasi qodobkaasaan soo horreysiinayaa oo aan rabaa inaan dul istaago muraayadan waxaan iska daayay sheekada muraayadaada iyo waxaas sheekadii aad ninkaa ku wadeen baa igu bilowdeen annagana miya anugu muraayadda caawa ma saaray muraayadda cabdicajuun lacagta aad ku leedihiin baan rabaa caawa inaan ogaado maxaa ku leedihiin qofku qalad ku sameeyey waa kuma gabadha uu qaladka ku sameeyey waa tuma dadku inay isku qaldamaan maaha qof ibni aadana oo walaalkaayo soomaaliya inaad iska nacdo oo qura mawliid baan iska nacaya sababtaad mawliid ku nacaysaa maxay tahay maxaa mawliid kugu sameeyey mawliid ma lacag buu ka haystaa ma xooluu ka haystaa ma dhul buu kaa qaaday ma adduun buu ka haystaa mawliid mawliid marka aad qabsanayso waayad waxay u qabsatade sii shargaray dhammaantii wada gudbiya waxa weeye mawliid markaad qabsanayso mawliid horta waad ku qabsataa mawliid xoolo aabaha leeyay muu qaadan dhexla aabaha leeyay muu qaadan waxa weeye waa qof magaraansaaay social media ka hadla arrimo badan ka hadla haweenba meesha ay magaraansaayay iyo arrinta jirto ayuu mawliid ka hadla marka waxa weeye habeen waxaa laga yaabaa inaad anagay taageerto tiraahdo mawliid caawa waan taageersanahay habeen kale waxaa laga yaabaa inaad iga xanaaqdo oo magaraansaa isku fikir noqon weyno habeen walba isku fikir noqon mayn adugu aniga adigu imaad samaysan shargaray barnaamijka adigu aniga imaad samaysan fikir baan leeyahay habeen walba san wuxuu arko ayaan anigu my point of view baan ka hadlaa my point of view baan ka hadlaa caawa mar dhoweyto codkayga ma si fiican ma maqlaysaa dhalinyaro club house-ka ku jirta ayaa mar dhoweyto soo maxsuuntay su-aalo badan bay weydiiyeen waxay ku yidhaahdeen mawliidow niyow nin social activist aa tahay nin wadaadana waa tahay oo diinta aada u yaqaana niyow markaas waxaan kugula talan lahayn inaad qabyaaladan iyo arrimahan iyo dadkan aad kala taageerayso iyo arrimahaas inaad magaraansaay nagala shaqayso wanaaga iyo in social media loo bedelo dhinaca wanaagsan ama dhinaca positive-ka ah oo magaraansaay qofku dee markuu hadlayo wax dadka faa'iido ula uu sheego uu arrimaha ka hadlo arrimahaasay iga codsadeen marka anugu waxaan kuuli soomaalidu politically and socially and economically saddexdaba way burburay maan kuuli social media nin walba qabiilkiisu ka difaaca nin walba waa reer weyn nin walba afka reerkiisu ku hadlaa wariyaasha kuwa wariyaasha sheegta nin walba profileka waxuu saaran iyo adeerkiiba u saaran gabar walba adeerkeed baa u saaran soo ma garan qof walba qofkiisu difaacdaa meeshan waa la iswada ogiy soomaaliyaa la isku gaban wariyuu qabiil buu ka shaqeeyaa kan kale qabiil buu ka shaqeeyaa dhammaan dadkaasu qabiil bay ka wada shaqeeyaa markaas sideebeele marka aniga
قف قرا هدي الله يرادو قف كاسو قري مقران ساها كهالو وحا وناكسن انو قبيل كان كوا ولاقنا اينا دادكاغان عاينا قبيل كاغان عاينا دادكاغان دبقلينا مسورو بيسا تاس انو مكايلي عقلي كاس ادو هالكو نصو فردي قبيالدون كو قرني اني فتد اياف كبا قبيالدو كاكشي امان لنا هوا بان ناك هوا وحبين كا قف فاملي قاقا وحلقشي قوا مقران ساها سوقين ليو لابد قولك حم بيني ادو ساسا أنا يقول معيشة كرتاي ما وران كرتاي موليدو سنة سنة سمعت وما يدي توقت وما ولا سوى قرنية ورياش قبيل بعض طب هذا كوضع فنانين كوا قبيل وقبيل بو من قرن سووها سا قبيل بو هدو ربعين وطب هذا لقلا ودفاع مركها وحوي لما أنت يبقى قبيلة إنه ولا واحد برموت قرينا قبيلك دتك كتش على السوشيال ميديا لما أنت واحد برموت قرين قبيلك نوريا وقبيلات سرعة المشروع قبل إسكبت دتك كلا عادي على السوشيال ميديا كهله سمعت كلام أنا ما أقدر أتكلم معه هدي اللي ليه هلا ودونا عكسنا هذا ودقن كان هلا بدله وأوكي وأنا ودي أربعة معي أنا موليدة دي أربعة معي دقن كا بحلق بدله لكن إيه وحوي أذوق مقران صاير هرت بلو موليدة نيو ذا ذاته نك فنان كا ما نك إن هذا كايا إلا صور هالدفاعي وحاصله مقارني ما أقبليه عدي عتشون روكا كمود الآن يعني ما قلصان عدي عتشون أنا أقول الشيخ مولي أقول تقانين نو رئيسنا أقول تقانين أيام مكة قبيلة هم الله تبعت الناس نكاسن دفاعي نكاسن دفاعي قرض يسحنا وكل دفاعي ولبا ما حد شيء يقدر تاع مركب ما فهمت نكا أول سكوت الله الله ده نسأن إيه نركيس إيه لبس كيس إيه نما خرج أول حاكو شاكيني نما كنا عاصو حول ملايين وان نما خرج تشعل بعض ملايين نكا هذا المقشة هذا ركتن نركيس كم مشغول هي يوتشيس يوحري وحاكم مشغولية أنا ويجي الله قفك أن ويرريو أدات النقد هذا قفك السامي كسمعين يو أما السوشيال كريتيك كسمعين يو ما يقدر كيس يوحي ساكم هذا ولي جينا مسؤول يصير موليد أو قفك شيء يقدر كيس يو قابك إلى هو السامي كوحك شيء ما كيس وايد الدين تنقرني ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم بإله سبحانه وتعالى لي ذاتك وحنا أبورني سوى ناكسب الله أبورني ذاتك شرقي برامج شرقي انتين هناك جعل وحوي مركا انا مركا هدادة دبقى بيالادي وارتو هاي سوقورين قبيل كقبيالادي اسكدا مولي نوان اكسن بارهي وذات بارهي وحاسا يوبر لحو سنة سمح وروذاتكو مركا ايو لغانا يا مركا دادكي صلى الله صوير رو اقال قبيل الله صوير رو من الدين يا مركاس ووضيق وضيقا سمح قراتي مركو لغانا مركا هلايا من دي يعني كو يعني كجمين أتبقى قف بعد كان عاي قف كان الحكي الشيء يسد ضد بيحسكين ولاليين إنهبتيهين هبروذاجيهين قف رولك على جهة اللي مشروا قف فرط رولك على جهة اللي مشروا هذا سلام يروح كان على جيم مع معاني شو صفية هبلاي صفية تسمو وحاي جوش شرته النوع حلا عتشون مقران صاي نو ناكسن عتشون وحجرت داسن قريه أنا مقرات وهاي سلام بعد داسن كان قبل بنسى لحين شروا وقت جيدة بقى تبع ولد نيراء أو مقران صاي مانتا هدي الصومالي دفاع باهتو وح دفاعي كرا أيه الإسلام وقت جيد قال طور ريتيرمن قشيو أو أحباهين كوير ريسة الصومالي اللي بدو كيا فايدة ولا ممكن وح فايدة يمكن لا ده ما شفته وح ريتيرمن ملبال وهي وحنانية خير يشرف طور ملا صومال قرن ولد لأن يراه الصومالي وما أنت دلك عدل صور دفاع كرنا هل كانت كعايسة نيجمنيسة بركيسة هيستها سوق هذا وحاسو سوسمي أديك هذا الصومالي تهاي وين الدفاع ذا نيك وضنك وحكد عليه وين الدفاع ذا سلام بورا شركة كورونا يسوع فول استام قاعده تو فول استام كتير تأيا عوردن هرمر من هسه العين كم بيت سام بيت سام بيت بكايل لما كان وحش وما يوي قف وضنك وحق قبنا إياه أيه من قران سائل أيه وين لا تاجر وين أنا قدر كان وحق قبنا الصومالي أديك موجود ذلك الصومالي أيه يباهن دفاع عيسى عقل سياسي دي سائر من قران سقابك إتوبيل لوير كرو qorsheyaasha isteebiska lagu weerari karo ina soo dhigo safiya bunka yow baahan maxay taraysa safiya bunka she doesn't she cannot do nothing she's nothing waxba ma qaban karto dal ma weerari karto calaad soo diraysa runtaan uu ku sheegay narragana waxa leedahay waxa rabta inaad caawdan ku dhigsanaato magaran saay aad ka daban loo rabta saayro miskiino meel halkaas ka fadhido dad cadaan u shaqeeyso fulistan qaatana wana weerarinaysa runtaan ku sheegay waxa weeye een waxaan u sheegayaa team Achun hasteed dislike ba lagu wareeriyay waxa qabanaysan anuu ma garanayo dadka Achun taageera meel oo Soomaali badan ba taageerta
reer boosa sanarkii mar dhawayto ila soo hadli lahaa tiim ajumbaan nahay ee reer muqdisho reer magaraas ah ee meel walba way taageersan yihiin ninka ajumba la wataa islaantan beenteedii iyo oohinteedii iyo balaayadeedii iyo waxeedii baa la nacay qofkuna hadduu isku ooyo mar walba oo dadka ribeeyo oo oohin rabo crocodile tears baa waxaa la dhahaa crocodile tears waxa weeye qofku inuu beenbeen iskaga ooyiyo siuu dad kale u dulmiyo waxaasna waa nacbe qofka iska ooyiyo anagu waa nacbe I don't like it waa munaafiq hypocrite weyn waa qof magaraansa munaafiqa qofka iska ooyiyo badanaaye dadka magaraansa oohin rabaa inuu magaraansa dadka ku kaciyo haddaad aragto ma ka hadlayo sharma boy sharma boy oohintu ooyay isaga saxbah qof baa wuxuu soo qoreeya sharma boy usoo kagooyay war sharma boy oohinta waa laga keenay ciil baa ka keenay taas taa ciil baa la dhahdaa laakiin qofka raba inay dadka isku disho ay isku dirto ay magaraansa ay waxaan jirinoo munaafaqada abuurto waa lay dulmiyey sidaa laygu sameeyey shabakada hargeysa joogto lagugu soo dhaweynay oo madaarka cigaal hablihii kugu soo dhaweeyey ku shafray aarad magaraansa ay ilaa haddaad meelaha dadkoodii kasoo caayaysa ma xishoonaysa soo madgan karaama malid waa lagu soo dhaweeyey waxbaa lagu qabtay waa lagu taageeray wax walba lagu sameeyey dadkan wanaagaaba ugu daraba ruux dambe la taageeraya ma jirto qof dambe iska soo ooyey ma taageerin anagu haddaad iska soo ooyiso aday ku taalla adigay ku taalla dadka soo ooyiso annaga ooyin waxba lagama qaado soomaaliya maqla soomaali soomaali waxba kuma qaban karto soomaali ma aad tegaysa waxba kuma qaban karto iyagii baaba dhibaataysa ma soomaalidu soo madgar cajuun baa la taageeraya cajuun waa in toos u taageertaan cajuun waa in toos u taageertaan nin iyo naag baa ina taageertaan soo madgar tiim cajuun meel walba waa joogtaan heesta dislike baa iminka ku socda waa in heestaas laygtu ay labajibaar magaraansa noqotaa waana ku faraxsanaya caawo inay laygtu ay meel fiican marayso aad baad ku hambalaynaya waad ku hambalaynaya caawo inaad laygta heesta meel fiican gaadhsiin dadkii kale waxay dhaafi laayiin imisay dhaafi laayiin waxay dhaafi laayiin gebigoodooda xaajid baa qaada dad reerkooda xaajid qaada rabaa inay nala tartamaan naga dad reerkooda xaajid qaado ayaa waxay rabaan inay la tartamaan annaga social media nagulama tartami kartaan nagulama tartag magaraansa iyo dadka heesta lay garaynaya weliba dadkii saasaan usoo toosin lifekan waxaan jecelahay markaan ka baxo kadib in aada loo toosaan jecelahay waayo anaa badanaa dadka toosiya magaraansa waayo waan kasoo daahay oo dee hawlaha ku jiray markaas heestu waa tan si fiican bay u socotaa laygta waan ku faraxsanay caawa inaad dadkii cugdadaysnaa aad magaraansa dhulka dabada ku dhurtay 7,000 oo qof baa lay garaysay waxay dhaafi laayeen 5,000 5,000 bay dhaafi laayeen 2,000 baa laga sarreeya welibana laygtu way socotaa meel fiicanna waa gaadhsiinaysaa waan hubaa inaad dad gobatiin saas kuwada waa la tusay caawa islaanta inaanay wax faa'iida ummadda soomaaliyeed u lahayn taas 7,000 oo layga la saaray muuqaalka waxaa la yidhi cabdi uu ku saxan yahay horta heestan yaa loo soo qaaday war reerkan samaroon la leeyahay maxaa waale horta war reer samaroon ay dhegeysta soomaalida kala la hadlana idinka la hadlaya dhegeysta nin iyo naag iyo oday miidiyaha ku dhex waalaateen miidiya ayaa ku dhex waalaateen soo mad garan miidiyaha sawada dhex taagantii ka wada caytamaysaa soo mad garan gabadhii maxay ahay maxayd miraash maahayd gabadhii gabadhii lagu xiray boorama qof ka hadlay oo samaroni ma jiro samaroon horta ma taqaanaa waxay kasoo carayeen muusey kasoo baqdeen anaga inagu soo baqnayn soo mad garan islaantan 4 jeer la xiray ee anaga 100 jeer u hadlay soo mad garan anna mar dambe u hadli maayo iskama day hadalkeedu wa iskama daaya waa berigii hore dhamaa anugu hadli jiran habeen walba lafa soo geli jiran ka hadli jiran dadkan wax loo dooda xataa maaha ilaahay uu hadduu doono muuse hayd wada xixro boqas mar dambe anugu hadli soo hadl islaanti maxay miraash iisoo qoray magaceeda war magaceeda iisoo qoray islaanti miraash maahayd magaceeda miraash islaanta miraash la leeyahay 4 jeer baa la xiray soo mad garan caawa markii aan qoraalka soo qoray een yidhi samaroonay afkun baa ka hadli taqaanaane heesta cajuun dislike inaad saartaanoo dislike kuga carartaan baa taqaanaane haddaa wax qabsanaysaan oo magaraansaa naf leedihiin soo daaya inantiina 4 jeer la xiray soo daaya baan soo qoray soo mad garan dad badan oo samaroonay laftooda igu taageeray waxay dhahay muulida war runtaa annagu dislike umaan ka naqaanaa magaraansaa shaqo dadkayga ma soo dayno waxaan ku wuriyay haddaad naf leedihiin inantiina soo daaya 4 jeer la xiray annaga hablahayga lama haysan karo waa taqaanaan annaga you know me well si fiican baad taqaanaa inan reerkayga kasoo jeeda lama haysan karo lamana xiri karo cid aga marki kartaana ma jirto annagaa u joognaa idinku laakiin
اسراك هبل صار هبل بها سقاله هبل بها سقاله اتشون اه اهون اهون اتشون الله باي والله باي داسه والله باي والله باي داسه اتشون باي دين نقضي مغران سام هربت افرع الشيخ انت عاو ما كان قرال كي قري الى هي بس ايغا سريه امك واحد مقليي وسير دبه او يري مغران سا غبداس وان تايرينا وحارن وقوصني إني تيجي سياد قرن قبضني ميراش لونجري وسير دبا إيه مكمر لويتو مكراسة ورباهينتا لو ذاقي وصو مكراسة سوق اللي عيكاس يعني وحال لغي يابا داد بدن نوو يهلي نو عركي مركا أدو وسير دبا أما قولار كيغ هاركو أما إسكاد دايو ننكا وسير دبا نوانين مكراسة أي بيشا إساقة وحبر جعلاوهيان ننكا صاح تاو دامو سمرار لن ننكا صاح دامو ننكا صاح قبض داو حقبتي waa dad dadkooda dadka kale u dhaamaan weeyeen dadka kale idin dhaama gaba dhaas dadka kale ayaa idin dhaama samarroone maxamed tiidi waxa ka adagtiin abdi acun isteelkiisa dharka ku soo heesay hees soo qaaday waxa sa ka adagtiin iyo islaag iyo waxas ordo hadda de wax soo deelisan gaba dhan booramay ku xirantay soo daayo kaas soo daaye boqol kun oo jeer baan idin hadal wax dambo mar dambe la idin hadlmayn waa hadduu doon muusa idin xareysta baniyo war muusa xareysa gabi wado horana wadi wakii waa la noolayay baa rujurteen أنا عمر دمرت المهل ليه بلا وايو بلا عبال باتي حن قدد هذا وحن باتي وبلا عبال وكان نعني على صفر ليه هيو الاسلاك الله سارة ايو وحاس كشغيني قبل دعوة كوبا ما تسود ديس هداد من تايل حن يلاد بور ما تشوك تاين وانا والا انا قبص لي والا انا قبص لي وحكرا اتالي كلمة اللي دين دي هيدي اورقي هدو دونا دم موسى محنا قال لنك بقول كم او تشير بانو هذا نيسو مرون عميها وانتو صفر استو سحي يوها اللي كراو وتشيس انتو صو soo dhiga ka soo hal kara ma jiro dadabisa dadka soo ceyda dadabisa ay dadka soo ceyda niicda ka soo qurta hal qof oo khayr ka kan oo inta meesha soo fariisto si xiyo soo hal imaankiis wadaha dadabisa in common whatsapp iyo waxa lagu sheekaysanay whatsapp dadka lagu xamanay qor meesha xal uma baahnay gabadhan mirashna waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay hada ficilaysa ficil ma haysa dumarkiina ma difaacan karta وحكى لك تين إسلايك إن مقالة صارق في صوت دبي هستني ما بيكو سعطة وطني هرتا هاد بانو فرحساني اللعن دير ياشي عاو وحي سمين سكور كي وينا هستي وحل لقارسي تطبق كن أوليكا تدكين وحي دافي لين مع هاري كلام بانو يا دير شنك شنك بي دافي لين هاد بانو فرحساني اوكي ليه هستا مرسيدين هستا هست هو وحكا لي هستا أنو عمامد ديدا ما هاي سنكرو بنان كان ديه بنان كان ديه هستا هستن وحسبيه ابو سعيد محمد جهير واسكوده قرر انسان هستن وح ان كلاسي هاي او از انذر ليفل اتس انذر ليفل او نقطي هس لاي مغراسا لاي مغراسا ليفل كلا اه انجلش با لو ترجميه اريده marka la soo marka اريده marka sidaas u socdaan waxa lagu translate gareeyay in english si dadka youtube kale hadii macal la daaweeyo loo fahmo midahan inaanay magraas ahay mida saxayhiin oo ay magaran saa cusuriyad iyo cilad dhibaateenay iyo waxaas inaan ku saabsaneen inaan waxa ku saabsaneen baa la tusay dadka YouTube kale walid ka aqli badan aqoonta sheegatan aqoon ma lihiin aqoontiina ma practice kareysiin aqoon baan leen you cannot practice the knowledge that you are saying I have knowledge baa tiraa badana laakin you should practice waana aqoonta magaran saa ka shaqaysiisa aqligaagu ma shaqeynin aqliga wax kale kaaga jira okay heesti bay sidaynina share gray barnaamijka si gudbiye heestu waxay ku bilaabatay raaligelinayo legend of the year ajun please forgive yeah please I will forgive you badaasalaya raalahooda asalaya please take a apologize please and please ajun take a apologize ku bilaabatay heestu take a apologize take a apologize take it easy waa leey dhigista aya waxan I'm thinking waxan iri maxaa lagu sameeyay ajun maxaa lagu raal gelinaya is there a problem somebody did something from ajun marka maskaxdan roogay marka odayga laftiiba si baa la raal gelinaya waxa leeyay achuno fallaho has english bu walaa ku turjumatay degaysta english bu ku turjumatay horta waxa uu tusay isaga war has to another level iyo wali
هستن قاب كلود دبي مقرن ساي تيم بدا لحنكا ميزجا ولي سومالي عدسان وحطم تي لما أعرق قاب كمقرن ساي لوم معني هستا ترانسليشن كلو جسم أي واحد كمها اللي كرتو إن بعد ما هستا سيدا ده بجمع اللي كرو قاب كمقرن ساي لا يسولها يستو قاب كلبسكا عشو لبسكيسة بجمع اللي كرو سهرة كين عد كده يل بسكيد هالك هسان دقي ما مدي ذا هالك هسان دقي ولا ما هالك كرت عسرة وين بروح إنه يمن دونا سوي سистем كا قاب كا مغران ساي عد كهستا أي يدا الفرقين دونا يدا ولا ما هالك كرت إذا نظر ليفل وحويه والليفل كله وهاي رانكين ما أنظر ليفل بمه هو بكسر إيش وحويه very high ranking position بيرون كرنا high ranking position وحوي كتير تاب position شرعي ونيت هنسك حراقة معه ورعتشونه ورمالي جوا حراقة والله يا واقع ربنا كوز لسه بوقت عتشون ما ديجي بحنا قرطين يرك عتشون لفتي سيرك الباشو نكمل محل الدفاع يا ولا قيامة سلام كم سلام تام بونكي وا سلام ديمرك اللي جت شرو وارني بل عتشون نام كير رقصه وساس عدالة كشورته سلام تام بونكو وا سلام عتشون كوا على طي وهريها بين ليس لايك الله يسارو ليس لايك الله يسارو مصنع بيسا waxaan moodaysaa in dagaalkii Itoobiya Soomaaliya 77 kii dumarka oran jireen Itoobiya la duqeyo war ka kacay daasaysa heestaas waxay moodaysaa hadii dislike loo saaro waayo inay magaraasa dhimanayso ama ay ceebobayso ceb iyo waxaas iyo hadii dislike la saaro ay bilaabto bal moodaya caynkan mushkilada jirtaana waxa weeye dadku marka ay ka shigsan yihiin marka reerkaaga ka shigsan taa dislike reerkaaga waa reer yar reerkaaga waa reer aan awood lahayn dadka Soomaaliyeed oo dhamaad balansanaysa waxay qabta ika marka een balacjuun aan ku yara socdaysku acjuun walaa muraayid baa soo xadhay markay sa een way acjuun adiga laftaadu niyo waxaan ku weydiin een horta waan ogahay heestan aad baa la dhacdeen dhamaantina waa jiclaateen een acjuun baan rabaa isaga inaan yara galo heest horta dislike aad iyo aad buu magaraas u yaraaday ee waxa magaraasay awooda yeeshay laan dheerayaashi ayaa magaraasa qaaday oo magaraasa awooda iskale waayo heesto waxay gaadhay een in 7,800 kun noqday imika 7,000 bay markii dhawayd durbaba 8,000 la saaray kun bay imika intii aan live ku jiray kun qof ayaa magaraasay tagay meeshii dhamaantiin heesto horto like soo saara loofna ugu soo dara odayga acjuunaha een odayga acjuunaha loof saara isaga laftiisoo ku socon doona een midaha ma fahmaysaa reer muqdisho dhibaatada haysta waxa weeye halkan bay ga daawanayaan horta midahan ma fahmi karaan reer muqdisho waa inaan aad ugu balbalaariyaan aadada sanaysan baa loo jeeda ee magaraasahay xareed ma garanayaan reer muqdisho af soomaaliga habaar ba kaga dhacaysan marar badan sheegay ee wax badan bay ku wadaagsan yihiin reer muqdisho wadadan jicalahay waxa ku wanaagsan beerashada een kaluunka taba sisinta inay soo saartaan reer muqdisho waxa ku wanaagsan tiin sisinta ku wanaagsan yihiin beerashada iyo waxaas ku wanaagsan laakiin hees meel laga marmay qanaan oo kuwa ku soo heesiyada arkayso meelaha ayo kale ee maqaaxidadan ka dhaxqadeenaya iyo waxaas hees uu qanaayo iyo boodboodka iyo arimahaas uu qanaayo ugu hees marka heestan masuuliyad weyn baa iga saaran reer muqdisho inaan heestan u macneeyo maadaama aanay fankaas iyo levelka aanay magaraansahay soo gaarin waxa weeye heestan acjuun soo qaaday midheeda horta midheedu waa midho yacni murti badan baa ku jirta yacni heestan murti badan baa ku jirta murtidaas magaraansahay in mid leed ku macneeyo noqonaysa qabsi waxa la raahdaa qof aad wanaajisay oo wax walba qabatay ee safiye bunka imka wala wanaajiyay waa wax walba uu qabtay acjuun heesaha ayuu qori jiray safiye bunku abwaanad maaha sax yani dad baa haysta abwaanad iyo waxas abwaanad wallahi maaha bani wallahi idin ma sheegin waxaan ka hadlayaa waa xaqiiq weyn abwaanad maaha midahan dad baa u sameeyay waa loo dhiibaa way magaraan saayay in midahaas dadkaasi markaa iyadu dee intay sameeyay intay tiriso ayay sheegataa laakiin Cabdi Ciise Acjuun waa abwaan mulaxmiiste heesta qora sameysta isagu waxba isku wada leh weyn waanu isku filan weyn isku filan Soomaali waxa uu taqaanaa qofka isku filanka ma aragtay isagu wax u dhanbaahay sameysta weeyaan fanaaniin badan oo Soomaaliyeed iyagu isku filan ma noqdaan waa inay fanaa weyn abwaan helaan imika nimcaan helaa oo kale nimcaan helaa ba taqaanaa
dabagab macna hela dabagab Soomaalinimada ku qaraabta oo beenaala ah oo taqaana heestan inuu ugu dambeeyso soo qaadayo nin reer buu xog raxsa ayaa heesta iska leh u sameeyay Soomaadgan dad badan wuxuu haystaan maran macna hela inuu heesta sameeysto hees qow sameeysta bujurto lixir hata ma saaro waan ka qulay fanaankan macna lixan sameen kari BK ba dhaamay lixan saara Cabdi Cajuun ba dhaamay ka magaran soo wal maxay lixan saara laakiin reer Muqdisho ugu fanka ma kala taqaanaan qof waro meesha hees ka soo tiriyo xamoodisa inuu waxba sameeysto lixir saartay waxa samoodisa nican dabagab lixan ma saarto waxa ma saari karo inuu meeshaas ka qaleedo ma ahaane micnaha ereyada milaha xataa ma fahansira badan aheeso badano lagu gaado loo dhiibeyo jira ma rabo inaan heesii ma ka galo laakiin waxaan ka hadlayaa Cabdi Cajuun Safiya Bunka way ku jisaartay ninkaas sababtu ugu jisaartay waxa weeye heeso badan buu sameeyay heesta waan qiiqay la dhaahdo heesta waan qiiqay yaa loo sameeyay heesta waan qiiqay la dhaahdo ee caanka ku noqotay Safiya Bunku Cajuun baa u sameeyay heesay qaado 190 baad ugu heesay soo sheeg hees walow qaadir Cabdi Cajuun baa u sameeyay laxan ku sameeyay midaha uu sameeyay uu qori jiray ilaa haduu dir jiray heeso badan oo macmarkii ay isku dhaceen uu sameeyay oo heesata jirta markaan gabadhani wiilka way ku jisaartay yaani heesaha markuu abaalku ku sameeyay lacag baa lagu bixiyaa waxbay waxbay tartaa way maal gelisay wax warxan maal gelin ma waxan may maal gelin ma ma shaqaysataba waxay maal gelisay ma jirto shir ma ay magaraansa kama qaadanayda iyada ayaa faa'iido ku qabtay heesa uu sameen jiray bawo taas ar hal heesa ay ka soo qaado hal heesa ma qaadi kartay ninka because of Cajuun ba meesha kama qaad Cajuun midhiisa qof gaara ninkaas uu soo qoraya saacad ale oo mahsantay Cajuun midhiisa qof gaaraya ma jirto Cajuun how arkin qof fudud how arkin is a heavy is a he is from a large clan book soo jeeda waana is a magaran saayay waana nin magaran saayay weight leh boot kal weight ma oran karno laakiin wuxuu leeyahay artist weight magaran saayay wuxuu leeyahay magaran saayay waa superstar weight leh rais la weeyay xagga fanka xagga miraha laxanka waxaan oo dhan iyo timbada say u dhacayso waxaan oo dhan waa laga dhisi jiray islaantaas islaantaas waxa ma taqaanayd hal heesa ma sameeyaan karto buran buradan waxaan oo dhawaa loo soo sameeyay marka markii iyada dadkii la baray dadku ma yaqoon gabadhan dadkii baa caan baa laga dhigay gabadhan dadkii baa la baray heesa loo sameeyay mira loo sameeyay wax walba loo sameeyay iyadii baa isku hooyay soo leey magaraas ninkaas waxa uu sameeyay maanta waxa weeye ninkaasi gabadhaas hadii laga hadlayo faa'iido cidda keebe faa'iido ku qabay iyada ayaa faa'iido ku qabtay oo de magaraas ay waxaan rabtay riwaayadahan riwaayadaha waa la qoraa waa la sameeyaa dadka riwaayadaha yaqaanay meeshan ka daawanay way magaraas ay garanay marka ninkaasi waa nin culus weyn weight buu leey miisaan buu ku leey meeshan yaa markiis ku mashquulsho waa ninkaas maasha Allah laakiin de waxa dharkiis ku mashquulaya waa dad aan iyagu aan labisan bar malayn ee labiska wax weyn haysto qofkaas uu labiskiisu waa caankaasba ninka rag ah inuu ismal dhaxiyo iyo inuu wax ismarmariyo iyo inuu dawo ismariyo malaha macaal ka rato mar malayn hadaba rabto nin dawo marsaday orday dhexda nusha ee kaas ma daawada daawanish ninkana waa nin rageediya gentleman ah hawlo badan magaran saayay fanka wax badan ka bedelay midaha uu soo qaaday heestaas oo qura biryaha heesaha noocaas ah talantaaliga ma arag samarro loo dhan dhiiga ku kacsan Cabdi Cajuun soo qaaday ma arag oo hinda caadi yahay oo yaan rag iyo dumar miidiyay ku dhaxwaasho oo qaan meesha ka caytay samarro loo dhan samarro ay dhageystay ismaaciil iyo samarro ay dhageystay dhageystay ninkii la hadlay suudaankii oo biryaha xaraqsan weey horena dib difaac jiray dib dambe horta dib difaac imaay inay karbaasho meel walba isku karbaasho ayaa magaran saayay ayaa horta inoo tahay Cabdi Cajuun wuxuu ka soo jeedaa he's from a large clan adeerkii waxaa ah cilmi boodari waa garanaysa boqorkay hubi ciil hagardaama lumiso hadimada kalgacalka cilmiga uu hido hawraarta maansada iyo hoga tusaalaha heesaha baroorta halqabsiga jacaylka kulli waan hubaayo hawliye adduunyada heshaayada hal yaraan ku tayday jannadii ma hurida harqabow ma jeefta hablaha uu raacayna soo kuma heesaan oo waxa la haysa oo kuma idhaahdaan waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa dadkii suugaanta suugaan dhaadhig ahaa ee magaraas jacaylkana u dhintay idigu meel alle meel jacayl ugu dhintay samarroonay laba hayo
xataa nin qura oo wax jeclaaday ma jiro ya nin qura iyo naag qura oo jecel xataa jiri kara ma jiro taa hodan la leeyahay iyo mursalka hargeysa ka soo qayliyay ee habeen walba magaran saayay soo dadaal hees la dhaayo calaaca soo qaada soo dadaal baa ku jirtaan soo dadaal soo dadaal soo dadaal waxa saaqaata calaac alba u dhimaataan rag iyo dumar qof qura oo jecel u dhintay oo magaran saayay ma haysataan. Do you know the well-known poet? يعني جبياجي عنك ها هلم بودري. He was died in love. Child بودنتي. Child أيودنتي. Child متقننا. Child برار بعيد هيا. ضد child وحكي قنامة تيدين. ضد البحمة تيدين. بدو باتين. سألنا جو إحنا قش شيء سان. إذا كون بدو أيوة إحنا قش شيء سان. أقوم بالهدين. أنا قاعد كأقوم بذن. إذا كحضارت بذن. حتى أقوم تنا اللي تكش شيء جوا بينوين واحد بينوين. ما هبورم يا هو يا قانت معه وركب بنت أنا جا فافني وركب بنت أنا جا فافني بورمي ما هو يا قانت معه مرض بيرجع يلا ما يستفعل كرة ما مغليسة وصف عمل مغليسة هو يا قانت الله ما يستفعل كرة مرض بيه هو يا قانت معه مرس وهو يا حاسين ماذا يو مقران سايس كدركة يو مقران سايس دد ديسلايك ديسلايك انت كلا لدعه وحاسة وين وحاسة كشغال خلقي الدم وحاسة يمكى هبل بها سو قاده ما خا كيهلا هورتا انا ديسلايك يو انكستو دعاو انو اي لايك تيد عيركا مريسو او نينكينا هيستي سينا هودا غشاي ان تاغارياشي ان عبد عيسى عجون اي ميل ولبا جوغينا اي لايك قبتين عا واحد داف ويدين شن كنو قف دمانتين ادو كو ماركا لا اسكو كين دلو 3 كنو قف باتي 3 كنو قف اياتين دمانتين خيركا ماركا لا اسكو درو عا تريدو سي صحو شيغي ترودو ريركا waxa weyn waa 3000 qof weyn waa 3000 ay ku jirto safiya bunki 3000 gabadhooda weyn waxa rabtaan inaad dadan oo jamhuuriyad oo dawlad gaar ah ina soo doonataan idinku 3000 qof ah 3000 qof baati waa 3000 waa 3000 weyn wax kama badna 3000 qof ayaa waxay rabaan inay u babac dhigaan dad dhowr milyan gaaray ya la milyan oo la milyan ee barmelas ay noqonaysa لا مليون يا بربا نقول نعم هل كيد نكون كتين صدق كنوا واحد كان جران كرتا بس لا يجود ولي بد مجران ساي لو كم واحد كان كلاس سوام عليه دويان مجران ساي يجونا كود الله نجاب بدأ بدنا حرش كان حيا مارت ما لها نوصل قب ما نوصل قب بدنا ما نوصل مرن وعي أي أي عبد لنجاب كويس راح عم بارد كم مارت حقي ده كلام دباتي أوي إسكو واسكو حارد موكت واسكو حارد markaas 3000 oo qof baatiin rag iyo dumarba marka waxa rabtaan dhowr milyan afar hal gashaa caafimaadkiina ka fikir imaysa miya ya caafimaadkiina war heesta waxa weey heesta waa socotay waxa weey cilmi boodari een magaran saayay waa nool yahay waana ajuun imka ajuun ba booski cilmi boodari ku jira ee dawlan bawit ee cilmi boodari waa cilmi boodari kelmadda waxa weey boodari boundary waxa la raadada xuduud la raadada markaas asu kula baxay ila 1800 buu noolaa xilligaas magaalada barbaro ku aasan yahay waa qabrigiisa waa tagteen reer barbaro siyaartaan heeso dhab ku jira marka hidaha heesaha hidaha iyo dhaqan baan u leenahay magaca boundary macad doon baa la baxo Soomaalidu dhan way la baxdaa oo jacayl magacaas waayo way ogiin taariikhda iyo jacaylka ayuu xasay dadku la baxaan maxaa tiraa وهريرك عاو حناقسين بالليلة هيك واحد حناقسنا أنت هدي حناقسين سلام بالله دين سلام تن جورسد دي هذا ربطه أنا كم حس سلام تن وقص بس ور سلام تن أنا مرة من بقول كونه شر ما ندري شيء سمرهنا ما قال سان سلام تن مرة منه يدوب جورسد محلوه أي أحد سمرهنا أو سلام تن جورسد محلوه هذا يمكن واحد رجعنا كله ذي الدجال بس خفيف سمره بعض هاي had gabadhu guursan weyn dad faa'iido leh ma guur ma noo qasbay sala la qayma ya waranagu de guur de ma rabnaada habla xuraayn oo magaraas qalin jooyna joogo noo jooga ma garatay marka guurka nagu qasbay sala iyo dadka naga daba salaantan iyo dadka naga daba wadaan maxay taariikh ma lahayn waxa lahayd qof dhintay oo magaraas wallahi ninkaas magaca ilaahay moobilkaas ku madoobay wana aragtay moobilkaas موبيل كات دبدي بويدا إما كان من عام كان إما كن باركتين موبيل كاس دبدي زوكرا أيوها والله
udrufisna u dhibaateysna dadkii dabada ka jiray ee dhar xiray ee fanka galiyay ee ku yiri magaraasay ee saasa loo heesa ee qaabka loo qabsado mikrofoonka baray baan anagu ahay anaga nimaan dabagab taariikhdi soo dhanbaan hayna wixii soo dhanbaan hayna waan keenayna waxa weeye magaraasay anaga fan iyo waxaas iyo magaraasay waxaas dadka masaakiinta ee kale ee meelaha ka yimid buu ayuu badawsada laakiin anagu dadkii magaraasay heesaa u dhiib jiraan heesahan oo dhan ee YouTube kiisa ku jira oo dhan waa heesad maca copyright lagu qaban karo dhameen laga saari karo meeshiisa waayo heesaa isagu ma laha laxanka ma laha midhaha ma laha nacan daba gab soomaagar wallahi halkaas kuma dooba wallahi duruftaysan wad yaabaysa xidigaa geesku ma aniga ku aragtay meel kamay ku baratay Soomaali Soomaali Soomaalina Soomaali baan Soomaali baan Soomaali baan aad ku duursanaysaa adigu Soomaalinimada ku duursanaysaa dadka Soomaalinimada saxda ma tihid laakiin adigu ku duursanaysaa adiga adeerkaagu ku duursataan Soomaalinimada oo gabood ma ka dhigataana wax saraan dadka Soomaalinimada halid ku difaacaa saraada Soomaalida waa ku dhuwad ku dhumanaysaa adigu laakiin ana ka soo saarayo madaxa hirkala dhacay qofkaasi waxba mu ahayn dulib u ahaa nimcan hilaac la leeyahay waad ogtiin oo de nimankii xidiga geeska warkiisa si fiican u haya Cabdi Oday iyo magaraansaayay nimankaas si wanaagsan u haya iyo Beer of ragaas warka haya wallahi billahi tallaahi kulbi guriga la geyn jiro loona jiray ninkaas saddex waqti halka ka cun ma fahan hooyo abba halka hargeysa waay waxa weeye Soomaali baan ee gobol caynka waxa su ka hadlay qofka noocaas horta inuu saar dadka Soomaaliyeed soo fadhiista ma qofka Jazeerka waayo ninka Jazeerka ee ducufkii halkan uu ku jisaaray haddii ma caawis uu ku jisaaray ninkaas qofka noocaas la caawiyo ay hate war nacay dadka noocaas ee background koodu ma garanaysay ducufnimo iyo cuqdada ay ku jirto background noocaas ninkaas leey ma fahanta nimcad daba gab hees buu soo qaaday kulaha habarirta heesan ninkii hees ugu dambeeyay sameeyay rabu caway wallahi hees u sameystay iyo laxan u saari karaa ma inaan jiribo wallahi codna ma hayo dadkaas ka galay oo ninka gata oo magaraasan ninka bartada leey bari dhanba la bari marka waxa weeye waa dadka magaraasay weelka loo soo dhigo ku xaara weeyaan markaas qof noocaasi Soomaalinimada ma faa'iideyno ma laha ninkaas weel la darab gareeyay meesha laga tuuraa weel la darab gareeyay waayo waxa yaani soo saaray maareey ayaa xil u dhiibay ninkaas maareey oo nin reer Burcaale u dhiibay xil oo maadi ku yiri magaraasan ninkaas iyo la gacan qabto maareey iyo dadkii soo caawiyay ayuu nacibi marka dad caawin ninka bisadeen noocaas indhaha isku qabanaysa oo qof indhaha isku qabanaya waa dulli weyn qofkaas Soomaalidu horta qof noocaas waliga iska ilaali qofka maaragtay dadkii macaa wax u soo sameeyay xataa isagu meel u soo fadhiisto caay oo magaraansa wax ka sheega dad aragto adigana wuxuu kugu sameeyay waa adigu ma tiid magaraansaa rasuul soo daahir ma tiid ibn aadam baati marka background-kiisa wuxuu leeyahay background ducufnimo buu leeyahay ajuun wallahi aanu ajuun gaarin ajuun waa heesaa uu sameystaa laxan ku saartaa cid uma yimaado islaantan wareersan lixdan jirka ah ee Mareykan ku dawqday shaqaysana waxa weeye doonta ah waxa weeye isaga wax walba uu sameen jiray isaga caawin jiray isaga soo saaray nabaray imika islaanta bunka leeyahay marka haduu imika leeyahay ninkaasi horta taariikhdaada si fiican baa magaraansa loo dhigdhigi doonaa nimankii aad ku tusbixsan jirtay baa argiisa jooga ma fahanta calan Soomaali la qaato iyo iska oohinna Soomaalinimo laguma noqdo calanna laguma difaaco iska oohin iyo calan baan qaadanayaa caynkan Soomaali baan oo dad baan nacay waxaas war background-kaaga adiga background-kaaga asal ahaan asalkaaga iyo fasalkaaga ayaan wax jiraba ahayn maxaa Soomaali u tari kartaa marka adigu Soomaali aan wax u tari karo laandheeraha Soomaali aan iga marmi karin ma fahmi ana ay Soomaali iga marmi karin laakiin adigu magaraansa ay hasha magaraansa Soomaali waxay tiraahdaa ku maamada hasha duqdi geeleeda oo ku boqol baan lahaa hal waxa tahay geelaas ma dalo tiradaas ma lagu buuxinayo ma ahane wax meel aad position aad ka geli kartaa ma jirto xil kama qaban kartid waxaana kama noqon kartid because of without me aniga laantay waxba kama noqon kartid meeshaas bal waan eegi doonaa waxa weeye ajuun hees wuxuu soo qaaday reerkii hurdo u diiday weyn ajuun oo qolow lahayd ka tag ajuun ayaa rag iyo dumar ka buuranaysa
ruuxa idigu soo dhoobtaan annagu maca heystiina dhislaagna saari mayno mana ma garan saayay dhibaatana uma hayso sababta dhislaag u saaraysa maxay tahay sababta dhislaag heesa ajuun ugu ordaysa maxay tahay eed markii dhislaag hala saaro la saaro yaacni min hadoo weey waxa tiin baa la sheegay xataa idinka heystood kuma saabsana magaca leedin laguma soo dirin laakiin leenugu kashka biis ku jira ayuu ka dadaabaday langab baad deetay langab inaadirti maanuba afar jeer la xirayaatay inaadirta xuquuqba afar jeer baa la xiray afar jeer ayaa inaadirta la xiraa oo meel ay ku xirantay maxay u taraysaa marka marka waxaad ka adag tahay hebel dislike ha lay saaro hebel dislike ha lay saaro wax kale ka baadig ma fahmt hebel dadkiisa jooga oo afka kaa geliyey like waa iga caawi ooyeeda like ba afka laga geliyey like maxaa u qaban kartaa wallahi like ba afka laga geliyey markaas aan imisa la geliyey caawa imkan kaas ajuuri ajuuri inta caawa la geliyey sawada kaasan way koolka waa furaya dadku waxay leeyihiin koolka nasi koolka waa siinaya team ajuuri dadka meeshan ka buraanburaya ee cuqdad u haysa waa reerka weeyaan iyo waxa cagaha ku qaataan maxaa waxay cagaha ku qaataan ee laangabada waxaan la socdaa horta dadkan la socdaa waxa weeye wadadkii iguna dhibaataysana weeye dad haddaad aragto qof dadkaa daba ordayo u hiilinaya wax kale maha cid kale maha waa dadkii dhiba la dhibaateyn jiray reerihii yaryaraa dadkii la yaqaanay weeye ayaa waxay rabaan laandheeraa la eryanayaaye adna la eryo weye laandheeruhu laakiin way istaageeraan laandheereyaashu way istaageeraan dadkaa meeshaa kasoo ooyaya meeshaa kasoo buuqayaa waa dadkii la dhibaateyn jiray weye saasaa ugu jiraysaan ilaa saasaa idin abada ah saasaa idin abada ah waa ku jiraysaa meeshaas ajuun hees fiican oo midho wanaagsan buu soo qaaday ummadda soomaaliyeed waa u hambalyaysay waxay yidhaahdeen heestaas waa hees naga gadan ilaa iminka 8,000 oo like uu maraya waxaan rajeynaynaa inuu liketo ay gaadho ilaa iyo 10,000 meelahaas ama 40,000 ama 30,000 okay haddii intaa gaadho okay heestii hore ay qaadeen magaraan saayay nimcadareen iyo ajuunna iyadoo 2,000,000 maraysa ugu dambeysay 2,000,000 bay maraysay soo ma garan safiya bunka heesii ay magaraan saayay hees hore oo ajuun la qaaday baa isuguna dhow 1,000,000 gaadhay waxaana halka ka arkaysaa ajuun inuu waqtigu la socdo dadkuna ay taageersan yihiin waayo heesta waxaad ka dareemaysaa qaabka magaraan saa dad badan ay ugu xanaajinayso iyo qaabka magaraan saa dislike loo saarayo muraayadda waa iska bixinayaa muraayadda waan iska bixiyey aada baan idin salaamayaa waxa weeye sababta heestan heestaas waa heestoor weeyaan 2,000,000 bay gaadhay waxa weeye soomaalidu nin walba wuxuu rabaa inuu ninkiisa taageero anna waxaan taageeraya fanaanka beesheeda kasoo jeeda mana aqbalayo in meel laga caayo ma aqbalayo waayo miidiyaana ugu jira alaa ka mas-uula inkastoo anugu ummadda soomaaliyeed bade ciddii la dulminayaba magaraasaan dameerku habeenkii gabadheeriyinay waanigaan magaraan saayay dee halkan usoo fadhiyey safiya bunku dulmi bay ku socotaa dulmina kuma taageeri karno waxa weeye haddii ay naf leeyihiinna gabadhaas caawa soo deyn lahayn gabadhaas heblaayo maxay ahayd miraash la yidhaahdo aan soo dhigay ay soo deyn laayeen markaa tamar kale ma hayaan tamar kaloo hayaan ma jirto inay dadka caayaan wax ka sheegaan inay waxyaabahaas magaraan saayay ka hadlaan maahane markaa qodobkaas anigu warkay waa cad yahay ninkaas waan ka soo hadlayaa miidiyahana waxa weeye waa kaga adkaanay heestu waxay heshay 7,000-8,000 oo like bay maraysaa reerka waxay dhaafi waayeen 5,000 gebigooda waa 3,000 idinkoo reerkiinuba 3,000 yahay miyaad rabtaan inaad laandheereya la tartantaan horta imisaa tiin tiri sansiskiinu waa imisa sansiskiinu waa imisa magaalada booro ma qura degtaan magaalada booro miya salaxdiiba haddii la isbabadhayaan salaxdii baa dad badan salaxdii maxaa ka codeeyey ma taqaanaa berigaa tiraadee geelaa codeeyey salaxdii imisaa ka codeeyey magaalada salaxdii baad ka badan baa idka dad badan baa dhammaantii markaa isku kiin doono marka waxa weeye dad waxaad tihiin hal magaalo degan oo magaalada booro ma la dhahdo anigu waa tegey xaafadaheeda dad badan ma degana waxa weeye lugbad kaga baxaysa magaalada lagu sheegay salaxdii baa ka weyn salaxdii maca airbood bay leedahay boarding bay leedahay magaalada salaxdii horta ma tagteen dadka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa salaxdii waa inaad tagtaan salaxdii madaar bay leedahay
boarding bay leedahay madaarkeedo iyo garoonkeedo la yaabsa aad buu weyn oo magaalada ilaa ingiriiska dhisnayd oo ka taariikh weyn magaran saayay magaalooyin badan marka magaaladaasay magaran saayay war waxa weeye may 3000 magaalaan balan leeyahay waxa leeyahay waa 1000 qof balan leeyahay may 1000 qof may ka yar badan 3000 weyn 3000 qof weyn marka waxaan idiin sheegayaa inaad magaran sa ala cashaan inaad meeshan ay ku soo qortaan ee meeshan ka ooydaan anigu de ilaahay baad ka dhigay ee magaran saayay oo deetradaas idin siiyay ilaahay quraanka wuxuu ku leeyahay mararka qaar haddii macaadu waa tir yar tahay waxa laga yaabaa inaad dad badan ka guuleysato laakiin marka aad dulmi wadan weey markaas markaad guuleysanayso ilaahay wuxuu leeyahay kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atin kaseeratin bi idnillah badana ay badana koox yar oo koox badan ka guuleysatay marka waxaan idiin sheegayna saasa ku jiraysan marka barnaamijkii caawin waxaan ku soo gabagabeynayaa maadaama late time ay tahay een aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa een tiimka cajuun waa idin mahadcelinayaa meel walba joogtaanba karbaashkan safiya bunka maadaama uu nimcaan dabagaab ku soo biiray horta aniga isku hees buu soo qaaday bal leysu nimcaan dabagaab ya dharkii laga bedelay iyo meeshii lagu hayn jiray taariikhdiisu waa imika ayaa caadi loo soo dhigay anigaas soomaali baan war soomaali nimada ku meeray soomaaliya annaga nagama soomaalisiisanay soomaali baan ahay ayn kama heesaad maalin walba lasoo fadhida ummadda yaale hooyadaabale doofaar doofaar dhalay baatay wallaahi heesta maaragtay heestaa ugu dambeysay horse ninkan ma taqaanaa xataa muqdisho heesta looguma sameeyo oo ogtiin meesha heesaa laga soo sameeyo u yaqaanaa isaga laftiisu marka waxa weeye marna inuu dadka baryo oo ismaskiiniyo marna waxaa kusoo waxaa kasoo magaran saayay sheekeeyo waa mid uu ku gabanay weyn waxaas annaga soomaalinima nagu soo gaban annaga soomaalinima naguma gaban kartid waan kaasoo saarna soomaalinimada soomaad gal waxaad haydna banaanka keenayna heesahan aad qaado dhanna hooyada ma laha dabagaabo digsi dabadeed ninka waxa weeya weligii qof soo durfaysanaa walaan arag wallah qof fanaana ilaa rag waxa weeye duruuftu way jirtaa oo ceeb maaha duruuftu ceeb maaha laakiin nin fanaana oo nimcaan hilaac oo kale heerku soo maray iyo dhibaatadu soo maray in lasoo marsiiyo weligii ma arag de waa garanaysaa reerkiisa nimcaan hilaac baan caweed ka shakeeya taariikhdiisu waa haysaa be sababta dadku u caayaanna wax kale maaha waxay yidhaahdaan anugu safiya bunka dadku garmaayo inay hargeysa joogi jirta ee dhanna ma garanayo anugu safiya bunka inay dee meeshaas maraykan iyo xaajoog joogi jirto maan garanayo laakiin ninkan ka hadlaya ee taariikhdiisa si fiican loo hayaa waa nimaan hilaac weyn nimaan hilaac dawarsado caadi u kaha magaalada hargeysa magaalada hargeysa dawarsadu kaha ma fahamti ee wiil imika maaragtay ku jira maxaa la yidhaahdaa ee dhalinyaradan dee dib jirta gidarada seexda maaragtay maxaad mandela war mandela ayaa nolol dhaamay niman mandela ayaa nolol dhaamay fanaan muu ahayn nimankii soo saaray iyo qaabkii loo soo saaray iyo sababta lagu yidhi xidigaa geeska loogu soo bandhigay dee taariikh bay leedahay garanay dadku nimaan hilaac baa laska magaca maca dadkii u bixiyaba anugu garanay laakiin soomaalida kalama yaqaanaan waa fanaan wallahi waa fanaan kulaha sharma boy baa taariikh dhaama sharma boy ayaa taariikh dhaama ninkaas waxyaabaha uu soo sameeyey iyo waxyaabaha uu soo xaday iyo qalaad ku soo sameeyey arkiisa uu ka soo sameeyey iyo magaran saayay nooc ahaan jiray muqdisho waxaa looga yaqaanaa ma filaya jaqore miyuha jaqore sax reer muqdisho idinku waxaa u taqaanaan qofka maaragtay qofka dee derbi jiifka ee wuxuu doonaa sameeyey cabe maxaa u taqaanaan waxaa u taqaanaan baan filaya jaqoraa miyuha mise jaqore wax noocaasaa u taqaanaan ninkaas maca waxaasu ka liitay ma fahamti jaqora u taqaanaa ma filay jaqore miya jaqoraa miyuha saas weyn reer muqdisho magacaa u yaqaanaa ninkaasi haddaad garanaysaan magaciisa macamad sheegteen dulli waha dulli ma fahamti waxyaa badan sameeyey oo ma garanaysaay taariikhdaas ma raba inaan ka sheekeeyo laakiin nimcaan dabagaabo maraykan markii aad soomaaliya joogtay iyo markii aad hargeysa joogtay muxuu aha baa laysoo qoraya janki muxuu aha janki miya waxaa lasoo qoraya janki jiri ha ninkaasa soo qoray axmed ha mee hargeysa jiri baa lagu yaqanaa
نمعان جري با لوغا يقان جري بو مغعي سوها ولا بدلي ان هلاع با لو بخيي اي مغعا هلاع خديغا جيسكا او بخيي و سو سارين يعني وي غرو قاتين وحي سلاه ده نكن او كلي ديباتيسن ان يو دي مغناسا مغالا بورموكين بورمه كمو نكون كاري يعني هرجيسه ماركا ايمانيسو بورمه كفوكتي واركتي وين ادي امدد كو دغنادان اما اد عيد مغناسا اي لا جوفتدي واساس وي اما درك دليرو صاحبداد وين كو حيان نينكاس ابالك لو سو غلي قف لو سو غلي او فنان ميشل قف فنان لو سو غلي اما ماركا اركو ما لا يابا قف كاس ماركا لدغيسريو وما لا يابا واي تشقرها جربها جري جربها اي waxa weeye markaas een adiga dadka wax ka dhigay dadka wax ku sameeyay dadka noloshaaduba yaani hadii caawo ay islaadaan dadkaas media soo fariista anigu horta waxaan nacabahay mana sheegashada waa nacaba mana sheegashada waa nacabahay halkan iga dhig muraayada maxaa muraayada aan bartay subhanallah aniga moolida ninka jirada ahaa in loo mana sheegto la raado waxaan ku qabtay waxaan ku qabtay waxaan ku qabtay waa nacabahay laakiin dadka qaar marka ay u de qof de waxa soo dhanku soo sameeyay adiga magaran saay fanaanka soo dhigay ma ku sameeyay dadka ku baray habeen walba barnaamij oo jiray ninka ka sii daaya marka aad ku keenkeentaa tiraado saay saasate markaas qofkaas inuu de soo hadlo een maxuu ahaa hamla salaah war may waa jirri baa jirri choqoraba loo yaqaan muqdisho choqoraga maxaa loo waxan diyeelkan gudeefadaha iyo meelaha meelaysan maxaa la meelaha hada usaga midaydi sheegaya anaga hargeysa runtan idii sheegaya dhageysta anagu hargeysa marka la ugu imaado walaahi dadka ugu gubsan baan Soomaalida kala loo yaqaan bal waxa soo weydiisan oo wareysataan reer bariga maartay reer bariga nimanka boqosaasa ka imaada ama Puntland ka imaada arbeekooyinka deegaan ma taqaana arbeekooyinka magaalada hargeysa ka deegaan ma taqaana wadaantaas ay deegan daantaas meesha imka meesha bidaan la dhaakalo way deegan yaani xaafadaha ku gamaaray de nala dareemaan way eriyadeed ay de dareemaan in dad gobol la joogaan oo de wax dhibaato ay waxna casnimaa loolo yimay anagu nusaas ma nihin dadka ma layno ma dhibaateyno laakiin dadka munaafaqada wada iska ooyay ee magaran saay dadka Soomaaliyeed magacooda ku qaraabtay Soomaalinimo Soomaalinimo iyo calan been ka loola maartay dadka ku xumeeyay war qofku Soomaalinimo haddii rabto waana calanka iska waana u qaata calanka waana sida u qaata calanka buluugi maaha calan dad lagu ximiyo la raaxdo dadkaas ku ximinaya maaha waxas maaha Soomaalinimo waxas maaha haddii Soomaali tahay taa calanka sida loo qaado laakiin dad baan tusuusaya dad baan ku ximinaya iyo saasan oranaya waxas maaha anigu ma qabo calamaanta la gubo ma qabaanu rayiga aan ku soo jeeda ama ka Soomaaliland haado ama ka Soomaali haado calan totally la gubo anuu ma taageersani laakiin waxaan nacaybahay dadka munaafaqada dadka ka dhaadhiye calanka ku doorsada waxa ku doorsan nacay anuu calanka Soomaaliya kuma doorsado ma fahmid calanka Soomaaliya kuma doorsado waayo waxaan ogeyn inaan Soomaali ahay sax ahay saasan ogeyn laakiin dadka calanka luluwaye ku ooyay calanka oo ooyay ma aragtay oo munaafiqiin dadka soo wariyay dhigisan waxas naan hela oo kale dhigisan bulkas naan hela sagaashka baa calan buusitaa aroo hata waxaan ka shakiya maaha calanka Soomaaliya qorama calanka Soomaaliland ma dadka badan ma aragtay xidhxidhe isku soo soo sawiray magaran saay calanka Soomaaliland ku ooyay laftooda maaha saxiga laftooda baadoo fiirsada calanka Soomaaliland laftiisa dadka mar walba xiranay ku ooya reer hargeysa maaha wallahi benedi sheegmay believe me or not calanka Soomaaliland dadka mar walba sisita ee warwareejiye ku ooya reer Soomaali ma haddii reer hargeysa maaha hargeysa ma degan oo dad deegan hargeysa ma waa dadka hargeysa degan waxa ma sameeyaan calan iyo waxaas kuma meereystaan calanka Soomaaliya dadka sisite meel walba gudaafad walba la maray ee halka ku soo duubanaya oo background-kooda daba yaalo iyo waxaas ay dadku haystaan wadani tagay ma wadani tagay ma hay dad buu ku xumeynaya wax leeyahay aad waxan followers ku heshid aad yaani kooshid followers oo dadka ku wadaan wallahi Soomaali calanka daba yaal war dadka calan lagu ma qiimeeyo calan lagu ma qiimeeyo dadka labada qolba aanu ka booda ma garad qof calanka halkan ku soo xidhay halkan laabta ku soo xidhay calan buu laabta ku sitaa calanka ma taageersanay calankay waa kan
علان كه والله يقان نوح ويه محادث هو شيء هداد بلا كرسون التاعي علان كه يقان أنا جواكن الله ما يواكن علان كه وقدر كنا علان كه علم فلاج يس فلاج بلو فلاجو وما بعهنا إن تشرشر رحضو علان كه عند تشرحضو الله ما بعه لكن ده كد إما كصوغ لي وطن كه وحن قع صبيه وحن يجو ده كربعين إسبرام أيوة حسن عينه نو حسن جمس شروده مركب وحن كصوغ بقبيني يا نعم الله والضعف شقرايا وشريوي تاريخ دي سنة ولا كشيء كنتوا سو مال النمام أنا أذكر قبنا سنة ولا كسو صار يسح سو مال النمام أنا جا كاسو مال سنة أنا يوم موريدة أيا سو مال النمام أنت ما سوق تقول يوم ما سوق بقى أذكر حلبة الجودي من مجران ساي وكودي بي نكرة هذا محاي ماري لكن أنا واحد ها فير سكرتير أوف سو مال إمبسي حقيقي كبار سفرة دي السودان بقى ده كله هو حريص السودان أنا جا سيداي وصومالي ده هدان مغرسة بنك شغلي له هي كي يلقي. تذكر ديارة اللود مغرسة مقدسي اللودري فوسيا حاجة هذا مركي هيد وسيرك مينسترو فريان فارس. تذكر دي دياري قوم قوس مية بنا. تذكر هبيني. تذكر اللود لي ماشاء الله لجستيك ماشاء الله رومبيك صومالي ده. تذكر اللود لي تذكر مكتا وشود عي أنا وهاي الله يدري والدينار يدري. هذا ما حد صومالي نمو قبض. صومالي نمو صومالي نمو. هبرت هاي صومالي نمو وسبانكول. دوفاري دوفار قلالي. بس سوالي نبي هو ده يقص، وروح على سوالي نبي ونروح حماة قلنتي، أنا كم ماي ريكورد كي سو تودن بيا لا سفرت سو تودن ويدي ريكورد كمولين حقبة سو سوالي ده تاليت سبب سوالي بيزنس أسوسيشن ك سو تودن شو تايا نوقو حنشوق بنا سوالي ده ما هي يعني سوالي ما هك ريكو سوالي ما هريكو فرض كل ما ده ك مقرن سوالي لندجن ده ك تشيجت دجن ده ك مقرن ساي بوتلندجن كوتشبلن وهي سومالي اللي عطيسهم بوحمن قمتشان سومالي إنه ما سومالي عالم بعد ما كربتينا دتك دخلت ودكتينا سومالي إنه عالم غمان قطعة سومالي إنه عالم غمان سومالي إنه محاد قبطي محاد كسوش قيس فن بنا قلنا فن مقرنس وحبال غم قعري وحوا كفش لمتي ودودي كروي نكاء واحد طيب مقرنس أجاسماء لوسي بوس نمبر لوسي ولا شيء نكاء بروح حقبته فنا نتي بتكون ودي كروي دي نين مقرنس ده علمتي نين وحتى يتشقر رايا والرفيانات بس كده بس قدرت ولا جالس عيني ما كمش بس أخبرك إنه دبلوماسي قاعد كسر تهريبته وكسر مية مرعي كسر تهريبته كسر بس ما كده ده أنا مرعي كسر كش ما فهمت أنا قدرت كسر تودان ده كل اللي دلي مقيي مقرن سومالي دو سوقاتني سومالي بدنو مقرن ساي قارن ده تشيجيسي كبد بعديني چهارش کسوس دینی داد که بدم لاب قلقف این کسوس دینی چهارش سوس جدا ولی من بیشی ادو سومالی نم حس قلاده سومالی نم لغو دم میارسند لغو قلابسند سومالی نم بر سومالی نم حس قلاده شهاد لغوسی یا شهاد لغوسی واتی آنها شهادویم بر لغوسی مکران سعی هنر سرتیفیکت بر لغوسی مفهوم ادیگو مکران سعی چرکایات رفتهای نه تو حکایت کنید تو بتر ادو سومالی نم قلابت هذا أنا أقول لباح معنا أنا مواين أنا أقول لباح معنا كارا سكر أنا محوه إيه سومالي لما كله مرة نخصو صاره برنامج عاون تاسك سوق بين يا أصحابتي أدو مهسنتين كوب كي يوروبنا هبنت ما قاعد دونا كوب كان إنجليز كقاعد دونا سأل فيلايو مركات إنجليز كوب كان نهين نينو أصحابتي إنجليز كشوكته كوب كان يجا سنة تاسك له هذا يوروب تيكا بعين مرك غوريستان لي ميدو جوجا موقال كانا سي شيركريا هيستا اجوننا لايك لا دعه ان او لايك سي لايك بان سي هيستاس اجوننا تايرون لي باخه